السلام عليكم هبي ونكسن في دون اكسن لما انا سحبت ميل والبودو كتو كتير السونا قدم بوحي صالح وانا اقول لك ان محبس ودلك توصنا على صوت انا وجهنا الكينا ما محبس كذا فشل هدي اد نقع صوت او اي تمر كوري تنصاب بوقتي وحنسي حش ما دقاق عصنا هنا سبسكرايب نو سارت فيديو لايك صار وعي في رداد انا كومنت المغرب اسحبت رداد كومنت هنا لسي جوغو لايك تدعي سلسي هدي اد او مهستين كونو سود وادا جنا الكينا مقال كان عاو وحربا وحبا ان انا ريبا wax inaan reebto marabo hal qof social media cid walba oo ku jirto adam muqaal soo duubo ama hadii wax qalad ah dhaco ama hadii arin ay imaato sida mid dad taagan oo kale wax walba anay reaction waa bixiyaa oo bixin karaa laakiin khaniis kan hadduu iga soo bixiyo hal xabo shan xabo qaadanaya shan toos ah ayaa ku dhacayso waa khaniis laga roona ah meeshaan saar wax kala ma sugaba anigaas u buu isugaya guskigaas u buu ka shaqeeyaa oo fiirinaya naca allah waxa taagaya geedkigaas u fiirinaya wuxuu soo duubay muuqaal cid yacni uu iska dhigay nin wanaagsan waa daawaday muuqaalkiisa waana laygu soo sheergaray dad badan oo iga soo hadlay way jiraan laakiin nin raga oo reer soo dhaqay oo guursaday ama gabar nin soo guursatay oo reer soo dhaqday wax soo dhashay may soo dhalin oo damiir leh oo straight eh oo dareemaya raganimadu waxay tahay dumarnimadu waxay tahay dareemaysa falcelin ma ahaanay siday doonaan ay ii wadwadi karaan laakiin khaniis aan laga khaniisanayn oo laga roona ah oo la qabo nin la qabo igama soo hadli karaan mid ka meeshan saaran waa khaniis la qabo hadan kula yaan wuxuu iska dhigayaa wax wanaagsan wuxuu yiri laba sano ka hor baan kuu digayo waxaan kunaa ninkan sidan waayo ninkan saan waayo dad soo xumeeyey kajo hadday ku haysataa labada sano ninkan maad u ooynay ninkan maad u ooynay markaad leedahay labada sano oo aad leedahay waan u digay oo aniga aan jaceyl ku sameeyey oo aan nolol ku samaysta oo ilaahay uu canug iga sii oo haddana canug kale la ii wado caloosheeda uu ku jiro jacayl dartiisana waxa la ay caynayso meel loo soo fariisanayo ay u oynaysay jacayl ay tahay jacayl labadaas sane khaniis baa tahay baabajay geedkiisaad ku dheganeyd ninka sacuudi u aadaa tahay in la fuulo naca allah waxaa tahay kuya abaha macaynayani oo hooyada macaynay laakiin adaan ku bahdilaya waa ninka ugu horreeyey ee youtubera oo khaniisa oo la qabo naca allah waxaa tahbiyaan xaraamiyo afka dheer leh makan baad u oynaysaa makaas baad u oynaysaa markaad leedahay nin raga oo guur yaqaana dhaqan yaqaana furiinna yaqaana oo waxay tahay raganimo iyo reer yaqaano ayaa loo ooya iyo gabar dumar ah oo hooyanimo taqaan oo jacayl taqaan oo dumarnimo taqaan oo dareen leh ayaa nin u ooya iyaduna laakiin khaniis baa tahay ma dareemaysid xoolaha isdhaamo isfuula laga roona abuu macaanka oo bidixda ka laafiyoodo ayaa tahay cid walbu ayga soo hadasha free laakiin adiga mike baan kuu qaadanaya mike midkan keliya ma ahane afar adiga toban video waad qaadanay toban laba sano ma waxaad sugaysay maxamed buskut inuu xaaskiisa qabo maxamed buskut inuu xaaskiisa fur waa sugaysay somaxan video laba sano ka hor aad dubta maanta soo qaadatay naca allah waxaa tahay ku yaala afkaad layrinaysayo khamiis baad wadatay oo sacuudiga laguu fuulayay markaa reer dhaqaay oon jacayl sameynay oon nolol sameynay oon farxad sameynay oo adduunkaasoo dhanna laga daawanay oo canug ilaahay iga siiyey oo haddana mid kale ilaahay ah u xifdiya naga siin rabo iga siin rabo geed rageed baad ku dhiginid geed alcabaas miyaha dhakab ma diinayaad lehed waa ninka keliya ugu horreeyey waxaa tahay baabajey asagoo farafaraynaya tinta ilaa shaadii sharaf ninka hadda tinta uu habeynayo kale
tintaada nin rag faraynaya live soo galay baa tahay TikTok ma alla waxa tahay ku yaal mic toosan ku qaadanaya ana waalidkaaga caynin qabiil u bedelin meel u bedelin meesha ku gubanaysa aqaanaaniga laakiin aniga maxan buskud baanahay geedkiiga daa xiis u qabti ragga ma fuulaaniga ul harbi deedan dumarka loogu talagalay dumarka ayaa loogu talagalay 7 caruur aabahooda waay ul harbi daa aad ku dhiginto maanta loo kala lumatid kaagana inta gacmi suluud lagu dhaaya ximar ijlis lagu dhaa lagu fuuriya lagu dubiya aad isku kaafar kaadi aad ku haysata kaadi wax kale ma taqaanid inta youtuber oo caalamka joogto kulli asxaabey leeyihin jacaylay leeyihin dumar bay guursadaan guurku waa calaf kala taga waa calaf waa la kala taga waa la isguursadaa ilaahay owlaad buu kala siiya ilaah maxaa loo waayay adiga 40 sanaad jirtahay haddaa rag tahay baabajiga geedkiisa aad saas u daldaliigaysad ugu dhiganid oo tintiisa u faraynaysa shancan waa u joogta wuu guursada reer buu leeyahay ninka raggana markuu guursado ayuu yaqaanaa guur iyo dhaqasho iyo furin iyo dhigid maxaa taqaanaa marka maxaa taqaanaa geedkiigaad ku dhiganid waa la aamusnaana 2 sano buskuda wax yar anaa layga soo hadlaa bis ku raaxayso muzalzal caadiya tahay muzalzal toosa anigu nin raga oo iga soo hadli karaa yaasin khaniis yasminay yasmin laga roonow igama soo hadli kartid adigu waa karbaashkaagu waa xalaal ragga siday u hadlaan ma aragta ragga qof walba fikraddu leegu dhigta wiilkan kale oo youtuberka oo cimraan la dhaha waa ishayna waa isku dhacnay hadda kahor inkastoo wixii afalla ama salaf ay tahay heshiis manihin si wanaagsan oo qurux badan oo dadka ay yaqaanaan bay ugu hadleen ku kala kaad ku kala kaad ku kala cid walba waxay doonaan inay ka hadleen waa dad damiirkoodu nool yahay laakiin laga roono xaarkiisa fariista oo gadaal laga raacatahay albaabka dambaa kuu fur maxaad ka hadashaa google rageed maxaad ka hadashaa geed rageed maxaad ka hadashaa guur maxaad ka hadashaa jacayl maxaad ka hadashaa 2 sano iyo 3 sano dad isqabay albaabkaaga dambaad ilaalsan laadee sidaas baa lagu dubiya adiga nacala waxaa tahay geed iyo afka qalloocan waxba kuma reebana anigu ugefi maa waalidkaaga ugefi maa cid kale ugefi maa meel kale ugefi maa wax kale laakiin adaan ku bahdilaya ani waa ku bahdilaya life na haddaan tiktok soo galay markaan videogan youtube soo geliya waa ku fuurinaya been kusheegmaya laakiin ragga ma fuulo buskud alxamdulilah buskud laga roona ma ahan ragga ma fuulo intaad afka leerinayd meesha iskada dhigaysa nin wanaagsanoo sacuudiga lagugu fuulay cunugii labaada borsayskiisa socdaa see ku yaal ragga farahala lama galo ragga farahala lama galo shalaad dhalatay waa la shubi jir saaxiib shalaad dhalatee waa la shubi jir ha gubanin ha kululaanin saas buu u soconaya beri subaxna haddaan soo tooso hal xabaad qaadane galabtii haddaan jaanis soo hel hal xabaa qaadane karbaashkaagu wuu iska soconayaa qof wanaagsan waxaan iska dhigaya shalay busaan ku dhahayo shalay been kuu digayo daraad been kuu digayo habal been kuu dilayo hebel been kuu digayo laa ilaaha illa walaashaa garooba aad u digi laheed daraad markii la furay da wax sheegaysa ninka guursanaa dhihi laheed na alla waxaa tahay ku yaal ninka walaashiisa ninka qabo ka masayraata walaashiisa ninka ka masayraata ma ninka walaashaha qaba rabti inuu ku fuulo adigan xaaram calayk soomaali baana annaga xaar kama faraysan meel baa loo inoogu talagalay dumar baa ilaahay noo baneeyey fa'tuhunna min xaysu amarakum allahu ilaahay yiri dumar baa ilaahay noo baneeyey annaga oo beerteena not futalafo xaar leh no absolutely yasmini garbaashkaagu xaalaal bartaan aan kuu fadhiyaa ama 2 sano waxaa soo qaado ama 3 sano soo qaado miraa laga dhaliy 2 sano miro cunugaas ragga oo kaa xiniyo weynaa dhashay maxaa haysa adig maxaa haysa ishe maxaa haysaa meesha ishe meeshaana iisoo fadhiisanay shalaad kaafi cabdi guskiisa aad ku dhiganeed iyo xaaskiisa oo sixri oo yeele jacayl haddaad taqaanid jacaylka asagaa sixirka ka daran jacaylka waa sixir marya
سعر دامك شوية عيل.